hooyadii hadda ka hor Mareykanka waxay gashay hooyadii waa dadkii 20 sano anagoo yaryar bay naga tagtay walaalayaal ay ka xaysa aniga kaliya bay iga tagtay anigana sabab la iga tagay waxa jirtay halka ka sheegi karin almuhim marka almuhim waxa dhacday odayba waxaan soo dhakhtar baan galay odayba wuxuu jeclaaday meesha iga jeclaaday dhakhtarka odayga naag buu qabaa islaam buu qabaa islaam waliba wuxuu qabaa aan garanayo marka wuxuu yiri islaamta maxaa ka rabtaa London man qabanayna London ma soo qabeena oo maamadana maamacana baa dhijir maamacana wuxuu yiri maamada ma nabugaanayso London man qabanayna xagaasan ku aqal galena odayga been baa uga haystay wixii tigirkii marka baasaboorada Tanzania anaga reer Tanzania markaas baasaboorada wixii dhan uu soo diyaarsaday markii dambe xasuustay islaantii hadday maqasho baan ku yiri samiiradii dhakhtarka la xooxda igu keeni jirtay islaantii inantii yareed ma soo eegteen inantii yareed isagii wax igu soo dhiibi jirtay inantii yareed ma soo eegtay dhihi jirtay haddaan ka naxiyo ka waran wacdan ka soo dhacay dabadana markaas hablaha markaa London bay qaban jireen reer Tanzania ala markaas la jeclaa Tanzania London bay qabatay London anigoo ku xumeynaya reerkii iga tagay awgeed ayaa tagi karay niyadda markaas waxaan dhino islaanta inta ka oohin lahayd ya wallahi rasbik ala Allah subhanahu wa ta'ala waana hor wuxuusan ilaahay ku qorin marka banaysid inta imaaraad ka shaqeysto inta imaaraad ka razaqo ayaa ilaahay ii qoray meel uu si ilaahay ku qorin ee baasaboorku ii soo gooyay wixii dhan diyaar marka hore waan damacsanaa asla xagga markaa tagtid odayga weyn yahay bal askaga tagtid bas markii dambe xarino inta maamada intay ku maqli lahayd ay ooyi lahayd calooshii ka guban lahayd axsan waji wacan imiga islaantii waji wacan baa habar yar iyo eeday isu dhaanaa sheekadiina daymaba jirtaba وهذا كويس هذا محل أنا أذكر هذا أو كنت نقاله أو كنت نقالي لها لكن أنا كنت وقلت لها إسلام ما بقول عريانة نحن تكليه إذا نحن ديدي والله هاي وصانق لأنك وصانق